بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdimataan, ku soo dhawaada Indhargard Media. mowduuceena maanta waxaanu si kooban isu dul taagi doonaa mid ka mid ah dhakhaatiirtii la shaqeyn jiray Adolf Hitler dagaalkii labaad ee dunida. Joseph Mengele wuxuu dhashay 16kii Maarch 1919kii. waxaa loo yaqaanay meelagii geerida ama dhimashada. wuxuu ahaa mas-uul ka tirsan urur military oo hoos imaan jiray Hitler. ururkan dhisma ahaan, tababar ahaan iyo abuur ahaan intaba waxaa lagu tirin jiray askarta militariga ah ee Hitler. saasay tahay haddana ururkani kama mid ahayn askarta militariga ah ee dagaalka ku jira. ururkan waxaa xubna ka ahaa sidoo kale madaxna ka ahaa dhakhaatiir uu ka mid yahay Joseph Mengele. ururkan waxaa la odhan jiray Zugstaffel. ujeedooyinka uu ururkani u aasaasnaa waxaa ka mid ah in askarta Jarmalka ah ee la dhaawaco ay dhayaan, sidoo kale sii diyaariyaan daawooyinka lagula tacaalayo dhaawacyada askartooda. waxay sidoo kale ahaayeen kayd oo markii loo baahdo dagaalka toos ay u geli jireen. Joseph Mengele wuxuu shahaadada PhD-da ka diyaariyey barashada aasaartii hore ama raadkii hore ee bini aadanka 1905-kii jaamacadda Munich ayuu ka qalinjabiyey. 1907-kii ayuu ku biiray xisbiga Naziga. sanad ka bacdina wuxuu madax ka noqday ururkan Zugstaffel. Mengele waxaa lagu xasuustaa tijaabooyin caafimaad oo argagax leh, anshaxa aadamnimadana ka baxsan, inuu ku filan jiray maxaabiista ay askarta Naziga qabsadaan. tusaale ahaan, wuxuu amar ku bixin jiray in lasoo ururiyo dhammaan caruurta mataanaha ah ee Yuhuudda ku abtirsadaa. waxaanu isku dayi jiray inuu isku tolo. tusaale ahaan, wuxuu ka daloolin jiray dhabarka, waxaanu xoogga saari jiray inuu isku sidko ama uu isku xidho si la mid ah kuwa dhasha iyagoo isku xidhan. waxaa la sheegaa 1500 oo mataano ah inuu ku fuliyey tijaabada caafimaad, 200 oo keliyata ayaa ka kacay ama ka badbaaday, halka 1300 ee kalena ay u dhinteen. wuxuu meydkooda u qaybin jiray jaamacadaha caafimaad ee Jarmalka si iyaguna tijaabooyin caafimaad u sii mariyaan. waxaa la sheegaa inuu hal habeen 14 caruura oo Yuhuud ah atisha dhaafiyey ama uu dilay, isagoo wadnaha kaga mudaya maadada loo yaqaano chloroform. sidoo kale ninkani wuxuu militariga oo madaxda u yahay ku amri jiray inay soo ururiyaan dadka reer Yurub ee midabka indhahooda kala duwan yahay. waxaanu ku fulin jiray qaliimo, isagoo jeebinaya inuu labadan indhood ee kala midabka ah isku midab ka dhigo. dadka qaliinka lagu fuliyaa 900 ay still wind beri jireen. sidoo kale indhaha wuxuu kaga buufin jiray kemikaalis kala duwan. wuxuu isku dayi jiray in askarta waddankiisa ee la dhaawaco xubnaha uga bedelo kuwa maxaabiista ah ee caafimaadka qabaa. wuxuu goyn jiray xubnahooda isagoo aan suuxinayn. waxaanay tani keenin jirtay in maxaabiistu ay badankoodu si argagax leh u dhintaan, kuwa aan dhimanina waxay noqon jireen naafo. si uu ugu diyaariyo daawada ugu fiican askartiisa ay kaneecad u haleeshay ama ay ku dhacday, waa in uu tijaabiyaa daawooyinka cadeedna kala gartaa daawada saxda ah iyo ta sunta ah. sida awgeed waxa uu si ula kac ah maxaabiista ugu mudi jiray kaneecada. markay soo shidata kaneecadu, maxaabiista ayuu siin jiray daawooyin kala duwan oo tiro badan. dad aad iyo aad u tiro badan ayaa ku dhintay daawooyinkan. daawada uu arko inay sax tahay markuu tijaabadaas sameeyo ayuu u keedin jiray ciidamada Naasiga si hadhow toole uu ugu daweeyo haddii kaneecada ay ku dhacdo askartiisa ama ciidamadiisa. sidoo kale wuxuu isku dayey bal inuu ogaado saameynta ay biyaha badda ee dhanaan ku yeelan karaan jirka aadamaha. maxaabiista wuxuu cunto iyo cabisba uga dhigi jiray inay cabaan biyaha badda ee dhanaan, tanina waxay keeni jirtay fooqbax dhimasho ka dambeyso. wuxuu damcay inuu baaro xalka ugu fudud ee lagula tacaali karo qof jirkiisu aada u qabowbaaday. saa awgeed wuxuu maxaabiista u saari jiray meelaha aadka u qaqabow, marka ay naftu kasii baxayso ayuu ku tuuri jiray biyo la karkariyey, tanina ciqaab dhimasho dhaanta ayay u noqon jirtay maxaabiista. dagaalkii markuu dhammaaday ayuu u baxsaday magaalada Genova ee Talyaaniga. sanadkii 1918-dii ayuu Uruguay tegay. isla sanadkan ayuu guursaday gabadh reer Uruguay ah. 1919-kii dhalashadii Uruguay ayuu helay. 1916-kii ayuu Brazil u wareegay, caafimaadkiisuna uu kasii daray maalinba maalinta dambaysa ilaa uu February 1919-kii isagoo barka ku dabaalanaya faali ku soo booday waanu dhintay. 1918-kii
ayaa khubaro ka kala socda wadamada Brazil, Mareykan iyo Jarmal soo qufin xabaashiisii. Hadda qolfoofkiisu waxa uu yaalaa jaamacadda São Paulo ee caafimaadka, waxaana lagu bartaa cilmiga anthropologiga ama barashada raadadkii hore iyo aasaartii hore ee aadamaha. Mawduucu waxa uu inta ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.